garaadka waxaan u soo jeedinayaa ka codsanaya taariikhda ku xusi doonta Soomaalida haddeer ka hor qof taala loo muday oo Sayid Maxamed ahayn ma jiro taala lagu mudi doonaa haddaad dhimatee si qowlka aad ku dirirayso iyo sidaad ku dirirayso dagaalka galada aad wado wad ilaahay dadku ma weynayee haddii maanta uu Xasan Sheekh raalli ka yahay in maaragtay Soomaaliland ee nimanka la baxay oo gooni goosadka in laga qabto dalka wuxuu ciidan geyn lahaa meesha la yidhaahdo Laascaanood wuu garab istaagi lahaa dhaqaal uu geyn lahaa daawacoodii oo meelaha ku dhibaataysan uu maaragtay fadhiga uga kici lahaa muuse markaa isagana ra'yigiisa waa qabaa oo nin ciil qaba ah oo ciil ku raagay wuu nin dir dhabe ku dhibaataysanaa jiray oo ciilka uu qabay iyo mas-uuliyadda uu goobayay madaxnimada uu goobayay u waayay xal wey Laascaanood muddo 7 bilood ku dhow dagaal ka socda dagaalkuna wuxuu u dhaxeeyaa dadka deegaanka iyo ciidamada Soomaaliland nin garaad ah oo garaad jaamac la yiraahdo oo dhowaan hadlayna waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay Soomaaliland ku taageersan tahay dagaalka Laascaanood arrintaas waa arrintaas runaan u arkaa waayo dowladdu hadday isku taageersanayn waxa ninkaasi goobayo dhulkii dadkii Soomaaliyeed dad kala miiraya oo cadow u shaqeynaya oo example meesha la yiraahdo dhulkaas anigu waxaan arkay baasaboor la leeyahay waa Soomaaliland si loo gooyo dhulka gobolkaas oo Itoobiya laga fiisaynayo Itoobiyana waxay noo dhex joogtaa ciidamadeedu noola joogaan inay annagana taageerayaan nin adiga ku kala qaybinaya see kuu taageeraya baasaboorkoodii interview loogu dhufanaya baasaboor ku sheeg waxa oo yaray wataan dadkaas marka qabiil u awood sheeganaya reerahaas kala weeye wax ka badbaadsana waaye waxaan u arkaa marka garaadkaas garaadka waxaan u soo jeedinayaa ka codsanaya taariikhda ku xusi doonta Soomaalida haddeer ka hor qof taala loo muday oo Sayid Maxamed ahayn ma jiro taala lagu mudi doonaa haddaad dhimatee si qowlka aad ku dirirayso iyo sidaad ku dirirayso dagaalka galada aad wado wad ilaahay dadku ma weynayee waxaan qabaa inuu arrintaas wado wadaa garaad jaamac garaad cali nin waxaa weeye wadaniya nin soomaaliya nin asaahila soomaaliya in hoggaan looga dhigo haddeer ayaan u dareensanaa diim ahaan sidaan u aqaano nin cadaalad badan daacad badan nabadoon ah aqoonyahan ah dhinac walba ka dhisan wey ninkaas waxaan qabaa dagaalkaas in lagu shacabku ku taageeraan dowlad uma hayaan dowladna uma haysno dowladdii wax u jeediyeen meeshay raacday waxa uu sheegana wax runtiisa wey dadka ku ceebinayo maalin dhaweed ku warcelinayeena waa dad garaadkooda uusan gu joogin iyo kuwa dan siyaasadeed raadinayo armaad meeshan madaxtooyada waxa ka heshaaday wey marka waxaan qabaa ninkaas heel Soomaaliyeed inuu helo heel dowladeed waaye Soomaalidana waa iskugu heelin jirtay runta iyo daacadnimada marka in loogu heeliyo taasaan qabaa dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay inay taageerayso Soomaaliland madaxweynaha iyo dhammaan dowladuna mar kasta waxay sheegeen in midnimada Soomaaliyeed aysan marnaba gorgortan ka gelin aduguna waxaa leedahay hadalkiisu waa run madaxweynuhu wuxuu taageerayaa Soomaaliland sidee halkaa isku qabanaya waxay isku qabanaysaa ficilka la xukumiyaah lama xukumiyo ma fahmto oraahda ninka siyaasiga ah wuxuu ku hadlaa markuu wuxuu sheegayo markuu wax sheego wax kalaa meel u yaala waxa marka ay sheegayaan siyaasiyiintu madaxdu sheegayso waxbaa uga hooseeya waxaas dadkay ku maahinayaan oo dadku ka maqleen inay leeyihiin laakiin ficilkay fulinayaana waxay tahay haddii maanta uu Xasan Sheekh raalli ka yahay in maaragtay Soomaaliland ee nimanka la baxay oo gooni goosadka in laga qabto dalka wuxuu ciidan geyn lahaa meesha la yidhaahdo Laascaanood wuu garab istaagi lahaa dhaqaal uu geyn lahaa daawacoodii oo meelaha ku dhibaataysan uu maaragtay fadhiga uga kici lahaa marka Soomaali ma weynayaana waxaan qabaa waxaan qabaa loo sameeyo account loogu aruursho wax oo Soomaalidu ninkii hal dollar heli kara sida Soomaalida lagu sheego ilaa 22 milyan Soomaali dadka Soomaaliyeed yihiin inta Kenya degta iyo inta meesha la yiraahdo degta meesha la yiraahdo Caluula ka soo bilow waxaad ku tagtaa Dirdhabe ka soo bilow Siyeelow waxaad ku timaadaa meesha la yiraahdo Muqdisho intaas inta degtaa 22 milyan baa lagu sheegaa waana dad Soomaali ah oo wada dhashay waxaan qabaa inta fadhiga ka kacaan hal dollar in loo aruursho oo account loo furo oo dadkooda dhaawaca lagu badbaadiyo oo lagu garab istaago Soomaali jacaylkaas dadka u heloobay oo Soomaalinimada u diriray oo nimankaas
ششيو أدي تشينيو أو شخصيات كا أو سياسي حمها إن جبت بعد شان قبى. أنت به اللي هاد رجال كانوا تاجر والعجل الله أروري. الحل اللي قد أحرى ديو سمال الآن يتكس جين سما أبوه. اللي جمر هذه نيو ما هو قال إن كاس ماشة شو قه مو قال أنا واقع أنا حد موقته عسكري موقته أنا قاع. العسكري هو عسكري إن واي أرجن ما فر بدن وهلا مو يانه. وهو آمن سي هي إن اللي قاعد كادي إن أتكات واحد الحياة إني سجل. موسى مركا سجن الرأي سواء قباه إن القباء وعيل كل راجعون. ننتظر لما كل بعد تسنات شري أو عيلك أو قبائل مسؤولية وجوبي مدح نبض وجوبي هو أي حلو. وحن قباء إنه رباه إنه ما يساسك ما فهمت كذا قالهم. مركا واحد دعوة ملها. ننتظر قالهم يا مديه كرت نبض مقعدنا يسا نبض مقعدنا يا موسى ما يجي للدوم. إلا لقعد كذا أما قعد كذا واحد الحياة ومشي رن ويجي.